كلوا نفسن صاحبي يا هلكني وراد يا تي في قصتي وحنا يا بوكر على عداوه كسو دبادا فضبدا عاو وبرك كو ودو كو وين تمسك عيدنك اسلوب الصوماليه او كهل لي حارد عيدنك اللي ما انت ودبر دغيين حلقي لا اساسي محكمه عيد ما دخلت كسيده ودغيستي قيس دله او كدعى مغالده دوس مريد وزاره الجديدك او باق ودرتي شعب الصوماليه مدحوين الدنيا وحفيس كيسا كوخا بلين وبدي كالسعودة ميدو كيورب إيو دولة دكالي وزارة عافماتك أو روغو باخي إن يسوع لسو تحدر كي هوري برمودو قوشا عسي إن لهلي حالك عصوب أو كوفيد 19 إيو مدحوينها سومالي لان أو قابلين سودان كسومالي لان إدوان لما قعابي خطو بدا سيو كوكا لياد كودا وانتان تان ساحبيا الوركة بين راديا يو تي في قسيتي وديار قروبا سيجيو فافاسن مركلا بينا سن صاحبي يلا انه كوبلا ونصدا هردا وركات كو داونيسيبا تلسك عيدنكا اسلوبتا الصوماليه ايا كهدلي حاله عيدنكا خيلي مانتا ودبال دغيين لخ يي كنتن سن غوردي كسو وريغتي تني يي ماركي لا اساسه عيدنكا اسلوبتا الصوماليه محمود علي عمر داعد يا ففاهنت وركان نوهيا كسيمها تليا عيدنكا اسلوبتا الصوماليه انا تليا كوينكا كواد ayaa hambalyeeyay sanad guurada 2019 ee aasaaska ciidanka asluubta u diray dhammaan ummada Soomaaliyeed taliya ku xeenka ayaa sharaxay hawlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa farxad weyn u ah maanta ka soo qayb galkeenna sharaf tale ee aad naga soo qayb gasheen sanad guurada 2019 ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku beegan aasaaska ciidanka asluubta mudanayaal marwooyin walaalayaal ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa xibin kamid ah ciidamada qalabka sida ee ka kooban 4 ciidan ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay shaqo u gaar ah iyo waajibaad maxaan ku raadaa oo xil saaran yahay oo dalka ugu xil saaran yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed wax qabadka sanadkii la soo dhaafay sidiisaba wuxuu xil saaran yahay maamulida iyo maaraynta xabsiyada dalka haynta iyo ilaalinta iyo daryeelka iyo dib u bulsheynta iyo barbaarinta maxabiista ay soo xireen maxkamadaha dalka xanaaneynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa miciin la wayaasha ah ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda iyo mustaqbalkooda midna ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanad walba u dabaal dega maanta oo kale 22ka Febraayo waxaana la aasaasay 1907kii Maxamuud Aad Raadiyo Telefishinka City maxkamada ciidamada qalabka sidaha ayaa dagaysatay kiis dil ah oo maanta ka dhacay magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug Cumar Guul warbixintan ayaa noo faahfaahiyay mid ka mid ah eedaysane loo soo qabtay inuu ku lug lahaa dil ka dhacay magaalada Duusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maxkamada ciidamada qalabka sidaha ee ku sugan magaalada Duusmareeb waxa ay ka dhageysatay kiis loo heystay eedaysanahaasi dilkan ayaana dhacay 8 December sanadii 2020 iyadoona dilka uu yimid kadib markii muran dhuleed uu u dhaxeeyay laba dhinac oo ka kala tirsanaa ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya
isla markaana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi. Taliyaha ku xigeenka ciidanka booliska ee saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbixino laga dhageystay. Waxaan soo wacay taliyaha saldhigganiga ninkaan inta maalka Soomaal arag wuxuu nuu meesha madaxtooyada ka dambeysay tag barbareen ka jiray dadka shacabka oo la sheegayo dhulka jeejeexaya kasoo kaxay dad shacab ah lagu sheeganay baawr Cabdibilaa iyo afar askari aan qaatay meeshii markaan tagayna qol jeengado ka dhisan aan ugu tagay oo nin dhalinyaro ah oo hor fadhiyo wiil yarna waa fadhiyo telefoon u diray anoo warsanayo la yaab meeshaan dhisay meesha maxaa ka hiiseen telefoon u diraba kulli nin ciidan meel kugu ahaa markaa moogta madaxtooyada waa ugu dhigantay ciidankii kulli waa niman ciidan oo kala farxanaya soo galo 30 ka yaray oo military geesaha qoran naga la maray baraysha booliska oo iyagana gungaarka baaristooda ka sharaxay goobta dacwad qaadista ayaa faahfaahiyay in si gaar ah ay kaga tafareed marxuumka yeelaysanaha maxkamada hortaagan taasi oo booliska CID-da u cuskadeen natiijada eeda ee xafiiska xeerlaaninta la wadaageen gizaad wuxuu sheegay in uusan aqoon Cabdullaahi Caabi marxuumka dhintay inuusan wax aqoon u lahayn wax dacwada aysan dhaxmarin uu sheegay balse waxaan haynaa oo xafiiska xeerlaaninta la wadaagnay dacwad uu soo qortay marxuumka inta uusan dhiman ka hor wuxuu geystay saldhiga wuxuu geystay degmada gudoomiye ku xigeenka amniga ee degmada warqad ka qoray taasoo ku socoto taliskii xoog uu ka tirsanaa eedeysanaha iyo saldhiga booliska Dhuusamareeb taas waxay noo cadeynaysaa in eedeysanaha iyo marxuumka dacwad dhul ay ka dhaxaysay marxuumka sida baarihii igu horeeyay uu sheegay dhulkaas sifa sharci ah uu ku heystay balse eedeysanaha cadeynta wuxuu ku sheegay in Al-Shabaab markii dhulkan laga ceyrinayay uu qabsaday wax dokumenti lahaanshiye ahna ilaa hadda inuusan u haysan waaqirsan yahay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay baarista xafiiska xeerlaalinta uu sameeyay maxkamaddu waxaan ku wareejinay sawirkii marxuumka oo meedkii halkii xabadu uga dhacday halkay uga baxday oo ka muuqdaan waxaan kaloo maxkamadda ku wareejinay dokumentigii milkiyadda iyo kii uu ku gatay marxuumka dhintay dhulka lagu dilay isaga dhammaan intaas markii la isku daro waxay caddaynayaan in eedaysane gacan ku dhiigle Kisaawi uu si bareer ah u dilay marxuumka taasoo shariicada Islaamka iyo qaanuunkuba ay qabaan in loo qisaaso oo loo dilo qisaastii marxuumka maxkamaddu waa mahadsanta abukaataha u duudaya eedaysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday inay ilaaliso xuquuqda marxuumka geeriyooday iyo eedaysanaha labadoodana ay magan u yihiin cadaaladda ee xeerka isla xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed habkiisi oogista iyo habkiisi cadeymaha mudane gudoomiye garsooriyaal maxkamadda sharafta leh iima muuqanin run ahaantii wax lagu qanci karo weli waxaa mugdi ku jira xaqa uu leeyahay marxuumka Allah u naxariisto iyo xaqa uu leeyahay eedeysanaha labadaba loo baahnaa in xafiiska uu bayaaniyo laakiin waxaan u arkaynay in mataqaanaa cadeymaha ee weli wax nusqaamis ay igala muuqdaan sababtoo ah waxaa marag muujin noqon kartay booseeshinka goobta la isku haystay buucaddi ka dhisneed haddii maanta ay aali laheyd waxaa la heli lahaa meesha xabadda ee ku dhacday iyo meesha ee ka baxday haddii xabadda ee ka imaatay hangarka waxay caddayn lahayd booseeshinka haddii xabadda ee ka imaatay dhinacii eedeysanaha wuxuu caddayn lahay booseeshinka meeshaas waxaa la baabi'iyey reed oo lagu heli karay ama xaq marxuumka iyo eedaysanaha xaqiisa saas daraaddeeda ma dhicin go'aanka maxkamadda iska leh ayadan u deynaynaa laakiin ka xafiis ahaan kuma qanacsanin maxkamadda waa mahadsan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu dambeyn maxkamadda soo xiray dhageysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Cabdimahad Yasiin Faarax intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso fadhigoonu xiraya Umar Guux Raadiya UTV ga City Jowhar Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dib u soo celiso taxadirkii hore maadaama uu dib u soo laba kacleeyay cudurka halista ah ee COVID-19 Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman warbixinta ay loo faafayso iyadoo ay jiraan fariimo kala imaanaya laamaha caafimaad ee dalka iyo kuwa dibadda ah ayaa haddana waxaa jira dadaallo wacyigelin ah oo ay wadaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Dr. Cusmaan Haraare oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay sida suuragal ay ku tahay
إن عذر كان أي سفر ذوك لخادان لبده خوف يجود أهم بشعب كيسوي ما دمله بحبوح أه أي كل ما انضدك عذر كان وح كان كورونا فيروس وحليراه وفيروس وحون قف دا لبوقف الحدود قف قبا يوقف عن قبين قف قبا أيو كجرا عذر كان دبده مجهوه هودنا لما سعده وحو كجرا قف قف كاسا في ذنيا عذر كان دادك مركو كدعو وحي اسكو اركيان قندو قفع نافتو كدكتا ماذا حنون كر حنون كر تشجب دادك قار كودو حشيغنا انو اركي دادنكي كتكي قار وحشيغينا ان شبان ايمتك مركا تاسوحا كدرن ودباتد حوق لو ولو وده وحوية داد آدي آد أفر بدن وعذر كان وكود عاي أيان هبا يراتي وح على مدى آلهين وعلى مدى هزان سوى الشيقني هبا يراتي أن وحباب لهين أن أغين حتى إياغ إني لفتي وده قبان عذر كي لكن إسلامك هدنا عذر كي فافينيه دكتورك أيا دنك كلا شيقي إن شعبك سوماليه دايسان واح درين أهكي قبين حالة دا أدق إي كورونا فيروس أو مركا لك سوالبك عليي wadamo badan oo ay Soomaaliya ku jirto waxaan ugu baaqay dhamaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan maaska maal shalay waxaan daawanay suuqa laga soo duubay ee xamar ee video aad iyo aad uga naxay sababtoo ah waxaad moodaa Soomaalida inay haba yaraato wax dareen oo cudurkan ku saabsan ay qabin maaska ma xirna kala dheeraashadii ma jirto والس الأحمر يا قربها لسكود جيا والس الشمين يا والس سلام يا عذر كعذر فافواي عذر هذا فافنا وحكوف إذا السوء ما تنك مركل اللي هي عذر كان لبب بتر يكبد السوء جلسة معنى هذا وحوي عذر كان وحكوف جرا قف كان قبة وحنا كسر بحي سنكي سيفكي سمركو قيليه هذلو أما قفعه waxa afkiisa ka soo bax 2 mitir biso gaarayaan haddii kab u jirsato 2 mitir ka badan kuma soo gaarayaan dhulka ku dhacayaan intii adigu ku soo gaarin macnaha 2 mitir iyo ka badan isu jirsada taas weey waxa loo baahan yahay gacmaha in iska dhaqo iska dhaqida gacmaha ma aha farax halka naqaanay waa saabuun iyo biyo in lagu dhaqo gacmaha oo yiraan 20 ilbirqsi ugu dambeyn wasaaradda caafimaadka iyo laamaha kale ee ku shaqada leh la tacaalida cudurka ayuu ugu baaqay inay dib u soo celiyaan kontrooladii ay bilaabeen xilligii dalka uu soo galay xanuunkan COVID-19 Soomaalida waxaan ka codsanaynaa siiba wasaaradda caafimaadka in ayaamihii cudurkan uu bilaawday kontroolka ay bilaabeen iyo taxaddarkii bilaabeen inay dib u soo celiyaan oo ah haddaba igu maqaala ah cudurrada hadda Soomaaliya ka socda inay ka yimaadeen in laga helay dad ka yimid South Africa iyo Ingiriiska wixii geeyeen meeshaas waa nooc cusub oo ahaa maartay coronavirus-ka isu bedelay ah marka in control-ka airport-ka la soo celiyo karantiilka la soo celiyo qof kasto dibadda ka yimaada in maartay karantiil 14 maalmood la galiyo meel lagu xareeyo waliba qarajka iska bixiyaan sababtoo ah qofka Soomaaliga oo dibadda ka tagaya ما ها إنه عذر دبادة كغادة ودد كسومالي أقوى يوم ساكين تا وقلت وحكا عدسنا هنا أمد السوماليات إن الدولة دودة أي وزارة عافمات كأمرد كسو بحيا تقاتير السوماليات وعي قلنت يكسو بنيان إن يقاتان عذر كان أفر شيء هذا سو بسوى كبد باديسا إن أدقر قاعدة جوكتو إن أدلبادة قعمود اسكدغدو إن أدما اسكحيرتو iyo inaad qofka kale u jirsato 2 mitir iyo ka badan afartaa shay hadda soo bisid cudurkan waa ka badbaadisa haddii adigu badbaadidna umada kale waa ka badbaadinaysa talada dhan waxay isku soo aruureysa nafsadaada adigu badbaadi sagal xasan maxamed sagal siman raadiyo iyo telefishinka city johar wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaq u dirtay gaadiidleyda Soomaaliyeen meel walba ay joogaan si la isaga taxadiro cudurka COVID-19 oo mar kale dalka dib ugu soo laba kacleeyay. Maxmuud Cali Cumar Daacad warbixintan mar kale inoo faahfaahiyo. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshtay dhammaan dhaqaalaha dalal fara badan oo caalamka ka mid ah.
يضعنا دادك سوماليات أيهين داد آن دغن نقلن لهين وحيابها لغو هرتغو كوفي سغالية طوان أيا وزيركو حيانك قاديدك حكومة دفضراك سوماليا وقوبا يقبلوشدة إن يقاطان فريمها كهرتغدا كوفي سغالية طوان وزيركو حيانك أيا شيغي إن عذر كان ويهي مد آنال اللي سنكرين لونا باهن يهي إن يحيرتان مسكا أفكا سي لغو هرتغو عذركا لغن إلاليو دادك آنال غارين أما قبينا حرب أمريكا بلشدة سوماليات إن أنك وعي قليل أما أشيغو إن أرنت كوفيد 19 أي سنة هين أرين لدي يلسكرو أي سنة هين أرين سهلن أي سنة هين أرين لا يسكوها اللي كرو أي تهي أرين دمان ومدى أي كورتكتو كارهان سومالي ميرول بأيجوكتو إن أي أمنان إن أجلو عذرك كوفيد 19 عذركاس أو أعذر دلاءة عذركاس أو عن داول حين الداودي سو أي تاي كلية سيدا لقاتير تأيو دادك علم غالوه إنو شاگن إن دادكو كلافوغادان إن ماسكا لحرتو إن فراها لايسكا داقو إن محال لها مجد إيسي قندو مركا لايسكو أركو للاحريو لقاتير تا سيدا درادد بلشادة صوماليا دو حضو مليسا إيه أرنتاسي سيدا تاي إيسا نقو هادنين مركالي waxaan rabaa inaan u soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan inay ka hortagaan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 cudurkaas hadda magaalada Muqdisho si xawli ay ugu jira si xawli ay dadka u soo dilayaa u soo ridanaya sida daraadeed dawladda Soomaaliya iyo xaaladaha adduunka oo dhanba waxay iska kaashanayaan sidii loo hortagi lahaa cudurkaas gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya waxay soo jeedisay wacyigelin badan waxay soo jeedisay talooyin badan marar badan bay ka hadashay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya marar badan bay ka hadashay arintii waxa uu qabtaa wali inaysan dadku ahayn serious oo aysan u qaadanaynin sida warbixinta loo siinayo maanta waxaan meeshan rabaa inaan ka jeediyo ambiilkayga anigana oo ah dadka Soomaaliyeed inay ka fojignaadaan ka hortagaan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 cudurkan waa cudur halis ah waa cudur magaalada ku jira waxaana lagu hortagi karaa waana loo sheegay ayadoo la xiriirayo dhaqaatiirta iyo khubarada cilmiga u leh cudurkan oo kale marka uu yimaado waxaa loo baahan yahay in dadku kala fogaadaan waxaa loo baahan yahay in dadku guryahooda joogaan waxaa loo baahan yahay qaraabo salaanka tirada badan in la iska dhaafo waxaa loo baahan yahay mar walba oo dadku soo imaanayaan in la kala fogaado marar badan waa la sheegay marka muhiimadu waxa waa kaliya in mar walba aan idin xasuusinay waad ogtihiin xusuustiina maanta waxay tahay inaan mar kale idin ku celinno maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city jawhar isla wararka corona hayno ku guda jirnaa saaxiibayaal garmadugna waxa ay shaacisay xaalad cusub oo laga helay cudurka safmareenka ee COVID-19 cumarku ayaa faahfaahinta warkan mar kale ino haya maamulka galmudug oo ka mid ah maamulada dalka isla markaana uu dib ugu soo labakacleeyay xanuunka coronavirus ayaa waxa uu shaaciyay kiisas cusub oo laga helay maamulkaasi 24 saac ugu dambeeyay agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa sheegay in xaaladda galmudug ee COVID-19 ay tahay mid khatar badan waxana uu shaaciyay in ay jiraan dad cusub oo xanuunka soo ritay ana shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa galmudug ugu baaqay inay digtoonaadaan shirkaasi shirkii usbuuclaha maanta wuxuu uga duunaa in oo ahaay muxuu ahaayay marka laga soo tago shirkii usbuuclaha in looga hadlayay xaaladda COVID-19 ka ee dalka iyo adduunkaba mar labaad ku soo labakacleeyay galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu muxuu ahaayay cudurku dib ugu soo laabtay 48 saac la soo dhaafana waxaa laga helay laba qof oo cusub ayaa galmudug laga helay gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka galmudug dhuusamareeb wasaaradda caafimaadku marka waxay u istaagtay shaqadii muxuu ahaa xilligaadka ay soo qabatay in dib boorka looga jafo xarumihii muxuu ahaa in dib loo howlgeliyo oo isolationka in muxuu ahaa shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo hay-adihii iyo muxuu ahaa wasaaraddiin xoog la isugu xiro degmooyinkii laga bilaabay wacyigelin maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa la isku xiray waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta dhuusamareeb loo howlgeliyo muxuu ahaayey si loogu adeego dadka Soomaaliyeed ee reer galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg degdega oksijiinka waxaa jirta 4 xarun oo isolation oo ku taala gaalkacyo
cadaado caabudwaaq iyo dhuusamareeb dib ayaa loo howlgelinaya oksijiinadii waa yaalin sariirihii waa yaalin shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyana way joogaan keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo waxaan marka halkan ka caddaynaynaa ummadda reer galmudug anoo ku hadlaya magaca wasaaradda oo muxuu ahaayey shirkan maanta ay daadihinayeen wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka afka wasaaraddan aan ku hadlayo waxaan halkan rabnaa inaan ka dirno fariin ah in cudurkii dalka kusoo laabtay galmudugna kusoo laabtay dad badan soomaaliyeedna uu dhibaateeyey tacsida meel walba taallana aan arkayno dadka soomaaliyeed soo gaartay annagoo uga tacsiyeynayna ahladii muxuu ahaayey dhibku ka soo gaaray waxaan rabnaa dadka soomaaliyeeda kale gaar ahaan reer galmudug inay ku cibro qaataan waxa socda cudurku dhab inuu yahay inuu qaataan kala fogaanshihii inay muxuu ahaayey ay sameeyaan cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar madaxweynaha soomaaliland ayaa qaabilay suldaanka soomaaliland ee dhowaan la caleemo saaray kadib geeridii aabihiis sagal xasan maxamed sagal siman warbixintaani oo dhammaystiran magla ino faafaayso madaxweynaha soomaaliland oo qaabilay suldaanka guud ee soomaaliland suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir oo dhowaan la cumaamaday kadib markii aabihii geeriyooday marxuum suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir qaar ka mid ah xubnihii suldaanka ku helinayay kulanka ay ugu tageen madaxweynaha soomaaliland ayaa ka mahad celiyey waxaanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad noo furtay annaga oo wadna oo gelbinayna suldaanka cusub suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo tacsiyadii iyo aaskii halkan iska taagtay madaxweynahaynu mahadnaqaynaa iyo dowladdan uu madaxweyne u yahay soomaaliland suldaankii dhintay siday uga soo qayb gashay ee u qiimaysay iyo suldaankan cusub calee masaarkiisi siday u garab joogsatay intaba madaxweyne waa idinku mahadnaqaynaa waana ku mahadsantiin aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladdaadu sida sharafta leh ay u karaamaysay walaalkay aaskii suldaanka dhammaan dowladda oo dhan mahaddaasoo dhanna madaxweynaada oo le iyo dowladdaada madaxweyne gaar ahaan baan adiga kuu salaamaya waxaan kuugu salaamayaa sidii wanaagsanada sharafka lahayd adiga iyo dowladdaaduba aaskii cali masaarkiiba uga soo qayb gasheen suldaankii dhintana allah u naxariisto suldaankaa cusubee yaree da'da yarna ilaahay xilkaa ku asturo madaxweynahana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maxayda ku asturo asturaadda wanaagsane aakhiradiisana uu ku wanaajiyo wasiirka xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda soomaaliland siciid suli maxamed wasiirka waxbarashada axmed maxamed diiriyo toorno iyo la taliyaha madaxweynaha soomaaliland ee arrimaha doorashooyinka cabdulaahi maxamed daahir cukuse ayaa madasha ka jeediyey hadallo kooban suldaankii naga dhintay ilaha naxariisanahaas iyo suldaankanna waxay yeeshaan waa nin dhallinyaro ah ilaahay waxaan uga baryayaa intii awoodii jireen inay jiraan suldaanada ilaahay u toosiyo dalka iyo dadka iyo diinta markii anfacaan uu noqdo bal waxay yeeshaan gacantaha sii daynina waa nin dhallinyaro ah waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo guud ahaan dowladda soomaaliland aan ka mid ahay oo aaskiina si wanaagsan uga qayb qaadatay imikana qaabilaada suldaanka cusub iyo ducadiisa aynu halkan u joogno ducadii oo maalintii horeba munaasibadda waad ugu ducayseeye aad u ducayso madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa suldaanka allah uga baryay inuu xilkii uu qaaday ee buu u fududeeyo odayaasha salaadiinta oo suldaanka suldaan daa'uud suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir oo cusub aada iyo aad bay sharaf noogu tahay marka hore qaran ahaan inaad noo keentaan waanu u ducayno oonu saragno qof ahaana sharaf bay tahay ee waa ducaa iyo geeri iyo xigto suldaankan intii dhimatay suldaan maxamed ugu dambeeya allah u naxariisto wixii muslim dhintana allah u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto dalka iyo dadka iyo dunyadaba allah inoo barwaaqeeyo masaa'ibkaa ka dhacaya madaqadanu degannahay ee dagaalada leh ee colaadaha leh ee abaaraha leh ilaahay hanaga nabadgeliyo dad walaala ah oo isku wadamida oo aan waxba isu qabin baynu nahaye ilaahay dalkana hanoo barwaaqeeyo innagana ha iskanoo guleysiyo ilaahay tiya aabihii awiyaashii tallaabadoodi raaca allah ka dhow halkii ay mareen ee awiyaashii lagu yaqaanay ee taariikhdu ahayd insha allah ayuu mari doonaa kii dalka degenaansho iyo iskuwad iyo madaxnimo diin iyo dadba anfacda
سجل حسن محمد سجل سيمن راضية هي تلفزيون كسيتي جوهر قدهانا انت عسيا يلقصو قبقبين يا صاحب يا الورقة بين راضية هي تي في كسيتي وسيدو سايد انتقائي مانا يي استوديا دحي تي في وكل يهي مقالات جوهر اي عاصمة دولت قولاتك الشبالة وحا ورقة ادلا سعود سينا يي سيدار لسعودين با انيقو ابوكر علي عداوة دانك فرسمة يو كاميرا دوا صاحبك يوسف ابو بكر ابراهيم انت اينو دب بقو كل من دون صاحب يا الوركان كي سحيقنا سيدا ايو نغد قليوك اسمان افنو